aan rabaa inaan tahaniyad ama hambalyo aan wakiil uga ahay ciidanka dhulka meel u joogaba aan u diro ciidanka badda ugu horeeyo sareeya Guuta Cabdixamiid, saraakiisha sareeyaasha kale ciidanka badda, dhammaan ciidanka badda iyo xaasaskooda, sanad guurada quruxda badan ee runtii qalbiyadayada ku abuurtay farxadda, oo aanan waayahan arag oo aad soo noolayseen, waa idinkugu hambalyeynhayaa. Waxaana idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hal ciidan oo keligii taagnaan karaa ma jiro oo ciidan ahaan kara. ciidanka dhulku wuxuu u baahan yahay ciidanka cirka inuu hawada ka difaaco, ciidanka baddu inuu badda ka difaaco, ciidanka difaaca cirka oo aan weli la aasaasin inuu isaguna ka difaaco hawada wixii alla wixii uga imaan lahaa. Aan rajaynahayana wasiirkii Gaashaandhigga waa joogaa inuu qorshaha ku darsado ciidankii difaaca cirka iyo talixigankiiba insha allahu in isagana la aasaaso xilliga ugu habboon. ciidamadu marka waa ciidamo isu dheelitiran oo aan ciidan keligii wax qaban karaa uusan jirin haddii ciidanka kale ka maqan yahay. waxaan ku faraxsanahay anigu waa ciidankii dhulka garab istaagga ayna soo garab istaageen oo ay soo dhismahayaan ciidankii badda. insha allah waxaan rajaynaynaa midda ku xigtana ciidankii cirka inaanu u dabaaldegno haddii ilaahay ayagoo soo dhismay. Soomaalidu tababar yar bay u baahan tahayba dhammaanteed baa wada ciidana. waxaan dhagaystaa kuwa dhallinyaraahoo hadda waddamada xurgufta ka dhexeeyay waxay isu sameeyaan ciidamada. marka Soomaaliya iyo waddan kale maal dhowitay isu samaynahayeen, waxay yidhaahdeen Soomaalidu ciidan kayd ama lahan, waa beentood. inta diriiska qabta maahan, inta kaloo dhan waa ciidan kayda Soomaaliya. tusaale haddaan idin siiyo, waxaa ka warqaba labada wasiirba caruurtooda dibadday jirtaa. caruuraha Soomaalidu oo dibadda ku dhashay bal iska dhaaf kuwa dalka ku dhashay, markii ciidda la gaaro haddaad tidhaahdo aabba baabuur baan ku gala, maya wuxuu ku leeyahy basoolada iyo qori ii gad dhammaantood. marka Soomaaliya oo dhan baa kayd ah, ciidan kayd ah. waxaan ilaahay ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inaad nabad iyo caafimaad aan ku wada gaarno dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka badda. waxaan rajaynaynaa insha allahu, waxaan ka qaybgeli jiray oo saraakiishu ogaayeen carbisyo ay dhammaan ciidanku ka wada qayb galaan. carbis ugu dambeeya ceelcaddu ka dhacay ciidanka badda, cirka, difaaca cirka iyo ciidanka dhulku ay ka wada qayb galeen iyagoo iskaashanahaya. waxaan soo celin doonaa oo qorshaha noogu jirta inaanu carbisyadii iyo tababaradii ciidanku ka wada qaybgeli jireen dhammaan aanu soo celinno. taasu waxay muujin doontaa ama muujinaysaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ay hanan doonaan ama hanteenba waddankooda difaacaysa insha allahu.